walaal badan baynu gashanay dad badan runtii waxaa ka mid ah eritrida oo dad maalmahan maagmaagayeen eritridu waxay aaminsan yihiin inaanay dowlad noqdeen haddaan soomaaliya gacan qaban maalinteenu xornimada qaadanay 1960-kii ilaa 1991-kii markii stateku burburay iyo dowladnimada soomaaliya eritrida waxbaa la tarayey waa la caawinayey waxay ku odhanayaan rajo aan soomaaliya ahaynba maanaan lahayn haddaan soomaaliya jirinna eritriya ma jirteen yani markii qofka soomaaliga arkaan halkuu kaga yaallo waxaad yaabaysaa dabadeedna waxaa la isbarbar dhigayaa qofkii bakaaraha madaaficda la dhacayay iyo ka haddii biidankeeda leeyahay aaminsan inay soomaalida wax tartay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii af soomaaliga wax weyn bay qabteen guddida sidaa goonjo yara taataabtay markii hore aadan cabdulla cismaan baa 1961-kii julaay guddidii ugu horreeyay sameeyey guddida waxaa guddoomiye u ahaa muuse galaal yaasin cismaan yuusuf kenadiid baa ku jiray waxaa ku jiray shira jaac waxaa ku jiray rag badan oo aada u qiimo badan baa ku jiray waa tii dee dadku dowladaha dimuqraadiga ahi waa adiga arkay oo doodooda badan sidii loo doodayey marba dhinac looga eegayey ayaa waxaa yimi xilligii inqilaabkii golihii sare ee kacaanku hirgelinta afka soomaaliga baryo kumay hirgelin waxay ku hirgeliyeen xoog iyo awaamir waxay sameeyeen 1971-kii Janaayo ayay sameeyeen guddidii ugu horreeyey oo uu Sharif Saalax Maxamed Cali guddoomiye ka ahaa xubnihii horena ay ku wada jiraan cismaan yuusuf kenadiid kadare muuse galaal shire jaamac xirsi magan tiimkii oo dhammee ku wada jiraan 1972-dii ayaa lagu dhawaaqay afka soomaaligu inuu qoran yahay 1973-dii 22-kii januwarina halkan sida goonjo sheegay madaxweyne ku-xigeenkii jeneraal ismaaciil cali abukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horreeyey ee af soomaali lagu qoro taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta waxaa laga faa'iiday midnimada kow waxa ka ah farta iyo qoraalka dadku af ingiriisi kuma wada hadlayn af talyaanina kuma wada hadlayn mana wada qorayn 500 wax ka yar ayaa dadka wax akhriyayay waxna qorayay markii af soomaaliga la qoray sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray laga qoray waxqabadkii dowladdii soomaaliya 80% ayay wax akhris qoristu tagtay from 5% to 80% ayay kacday taasi waxay kaloo taasi waa taariikhda hore maantadan waxa dhalinyaradu isku afgartaan ka Norway jooga iyo ka Mareykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yemen jooga carabiga wax ku qoraa intuba waxay ku wada communicate gareeyaan ku wada hadlaan isu qoraan waa af soomaali dunta soomaali ay kala furfuri weydeena waa afka iyo qoraalkiisa nation ummadna waxa qaabeeya ee isu haya ee kowka ah inay qowmiyad tahay waa luqadda inta kale oo dhami waa bonus laakiin soomaalidu inta kale oo dhanna bay ku darsatay luqaddii midabkii diintii dhulkii juqraafigii qaab dhismeedkii wixii oo dhan waa alxamdulilaahi wax ilaahay loogu noqo waana sababta ay u burburi weyday xabagta isu haysa shacabka soomaaliyeed inta qurbaha tagtay way aragtay gabadha soomaaliyeed caruurteeda kuma aaminto qof ajnabi ah laakiin gabadha kale ee soomaaliyeed xitaa haddaanay daris ahayn iyada caruurta iskuulka uga soo saartay dadka safra ee safarada gala ama diyaarad raacay ama markab raacay ama baabuur raacay dadka baabuurka saaran ama diyaaradda saaran waxaa ku ehel ah qofka soomaaliga ehelnimadiisana waxaa kow ka ah afka ku wada hadlaysaa waxaan rabnaa inaan qirno quweyno oo xoojino afkeenna waa isirkeenna isirnimadeenna iyo afkanimadeennana waa inay weynaato aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda kasoo qayb gashay kooxdii hobolada waaberiyeyna madadaalisay barnaamijka agaasinka
wargeysyada iyo qoraalada oo ayagaasime ifraax ayagaasime ka tahay iyo tiimkeeda iyo wadayaasha gabayriya aad baan ugu mahadcelinayaa waa mahadsantihiin caweys wanaagsan buu ahaa sanadkan sanadka ku xigana waxaan afka soomaaliga iyo wargeysyadaba u rajaynayaa guul dhammaan golaha wasiirada xildhibaanada sekretarada iyo marti sharaftuna mar kale salaamayo asalaamu calaykum Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet